waxaan fadhiyo oo golaha sidan oo kale ah bishii qofkii ka maqnaada inuu bunooyinkiisa waayi doono qof suuqa dilaalaya ama wasaaradaha dowladda hortaagan oo waqtigiisa dhan ku luminaya noqon maayo qof. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdisaxaaq Khaliif Axmed oo ka hadlayay fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu mudanayaasha golahaasi ku canaantay inaanay waqtigii loogu talagalay ka soo xaadirin kal fadhiga, isla markaana ay ka muuqato mudanayaasha golaha wakiilada cagajiida aad u badani. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu soo saarayo xeerar lagu xakameynayo xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada, isla markaana si dhab ah loola xisaabtami doono. markooda waxaynu xaadirin doonaa mudanayaasha golaha fadhiya, waxayna noqon doontaa joogto. Mudanayaasha golaha fadhiya subax walba inaynu xaadirno, toddobaad walba inaynu ku dhammaado waxaynu soo saari doonaa maqnaanshaha golaha ka maqnaado masaxaafada toos loo wadaagi doono. Haddii ay raalli ka noqdo, waa hadda ka fadhiya koowaad. Marka labaad, mudanayaasha ka maqnaada waxaanu sabtideedii hor keli doonaa koox konaktigii ama halka anshaxa oo ay qayb ka tahay toban fadhiga oo golaha sidan oo kale ah bishii qofkii ka maqnaada inuu bunooyinkiisa waayi doono, waayo dadka wuxuu dadka ugu shaqaynayaa qofku waqtigiis kaga yimiya inuu halka soo fadhiisto u shaqeeyo ama inuu guddida u yimaado ka mid ahaada uu shaqeeyo. Qof suuqa dilaalaya ama wasaaradaha dowladda hortaagan oo waqtigiisa dhan ku luminaya noqon maayo qof. Waxaan kaloo mudanayaal intii taagno ixtiraam badan baa iga mudantihiin, mudanayaashii golaha tihiin aad baan idin ixtiraamay. Fadhiga markaynu soo galno, qof kasta oo dami yeeshaa isagoo fadhiya gacanta taagan, isagoo taagan ama baxaya gacanta yuu taagan. Marka koowaad, qof walba kulayaashaxawa loogu oran tahay isagoo fadhiya gacanta taago, qofkii fasaxa loo ogolaada markaa baxo, qofkii fadhiga looga maarmi waayaana isagoo dulqaad muujinaya laga yaaba inay dhib ku noqoto, waana xaqu qofku leeyahay haddii dar ku timaado inuu gacanta taago oo ammaan noqoto xaajada ama xaajada ha noqote inuu dalbado xaq buu leeyahay. Laakiin markaan goluhu uga maarmayn ee ama doodi socoto ama codayn socoto in looga maarmi waayo, u arkay in culays lagu saaray in loo ogolaan waayo codsigiisa. Ixtiraam badan baan mar walba idin hayaa, laakiin shaqada inooga muhiimsan iyo waxaan halka u fadhino waad malaysiin aayaadka qur-aanka ee sheekhu akhriyay. Qofku miisaanku keliyatee ma ahan ka wax lagu miisaamo ama lagu beega maaha. Qofku marka uu doonayo xuquuqdii sida inuu loo dhammaystiro, markii xuquuq cid kale leedahayna uu gantoomo uu maxaanaday ku gabood falo, qayb bay ka mid noqonaysaa aayaadka qur-aanka sheekhu akhriyay. Waxaan samayn doonaa insha allah taala fasax golaha magaalada waanuguyahay rasadkiina wuxuu qorayaa mudanayaal aan ka badnay 15 inay fasax ku maqnaan karaan. 11 xildhibaan baa ama xanuun ha ku maqnaadeen ama dibada ku maqnaadeen, ragga badankiisuna xanuun ay ku maqan yihiin oo 5 nin oo ka mid a 6 nin oo ka mid a xanuun ku maqan yihiin baa fasax ku maqan. Inta kale ee inaga maqan ama inta haddeer laga yaabo qof walba saacad la sugayey ee 10 haddeer ama 10 oo waxnimo soo galay ama 10 soo galay waa u maadaxaya raggii 8 waxnimo halkaa fadhiyey runtii oo ka mid a axmed xasan cali casoowe, cabdillaahi yuusuf axmed, axmed kaare, raggii ugu horreeyey ee aan ka mid axmed yaasiin ee aan kamarada 8 fadhiyey waxa weeye run ahaantii aad baan u maadaxayaa. Waxaa laga yaabaa raggii qaarkiina in telefoon loogu yaalay, waxaa laga yaabaa ragooda inay jeclaayeen sidoo aan saxaafada joogin aan inta ka ilaahdo. maalin walba haddaynu qarsanada ceebteena qarinno idin ilaahay baa noo ceebbarin maayo. waxaynu meesha u fadhinaa shaqaynu u joognaa 3 maalmood ee golaha la fadhiya aynu amado ama aan sixin ku jirin oo halabaa gurigu inuu guri buuxa noqdo. 3 maalmood ee guddiyadu shaqaynayaana waxaa rabaa guddiyadu inay guddiyad buuxa oo shaqaynaya inu ga dhibaatooyinka kale ee laga cabanayo aada looga cabanayo waxaa ka mid ah guddiyadii oo ragnaha ay joogaan 24 saacadoodba
إبراهيم شوكر سي بي تي في هرقيسة. هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سومالي لا